magaalada muqdisho waxaa soo gaaray mid ka mid ah dhaqaatiirta u dhalatay wadamada reer yurub kaasi oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu sareysa marka la joogo wadamada horumaray ee ku yaala qaaradda yurub dhaqtarkan oo u dhashay wadanka finland oo ka howlgalaya isbitaalka takhasusiga ee muqdisho ee ku yaala degmada yaqshiid gaar ahaan agagarka miisaanka dhuxusha ayaa waxa uu qaabilsan yahay qaliimada iyo bedelidda sinaha iyo jilbaha iyo sidoo kale daaweynta lafaha waxaana uu ka howlbilaabay isbitaalka takhasusiga ah ee muqdisho boqolaal ka mid a dadka iyagu markaasi ka xanuunsan sinaha lafaha iyo sidoo kale jilbaha ayaa waxa ay soo gaareen isbitaalka muqdisho si ay ula kulmaan dhakhtarkan ka yimid wadanka finland oo ay adkee dadka soomaaliyeed in ay helaan adeegyada uu halkan keenay oo kale axmed cabdalla oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ee muqdisho ayaa waxa uu ka hadlayaa dhakhtarkan soo gaaray isbitaalka islamarkaana ka howlbilaabay iyo waxyaabaha uu ka qabanayo isbitaalkan magacay waa axmed cabdalla madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka takhasusiga ee muqdisho waxaan rabnaa inaan ogeysiino bulshada soomaaliyeed inay isbitaalka imaadeen dhakhaatiirtii finlandeska ahayd oo ballansanaay 1 bisha luulyo dhakhaatiirtu waxay ku takhasuseen qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha qaliimadaas oo ahay qaliimo dhib badan laga qabay iyo bulshadu ilaa dalka dibaddiisa ay u safri jireen qaarkood hindiya ay aadi jireen qaarkood ay aadi jireen turkiga dhib badan laga mari jiray helidda fiisaha iyo qarash badan oo bulshada ay dhib ku qabeen waxaan isleeyahay bulshada wax badan ka faa'iidi doonaan dhakhaatiir yurubiyaana oo dalka finland u dhalatay ayaa isbitaalka soo gaaray waxayna samayn doonaan qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha waa dhakhaatiir 30 sano ka badan shaqaynayay marka waxaan rajay doonaa inaad ka faa'iidaysid haddii ay mustaxiil lahayd in caafimaad yurub loo aado because of fiisa oon la heli jirin isbitaalka takhasusiga ee muqdisho ayaa maanta ku keenay ee ka faa'iidayso wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah